نهاي وهدي قد سيدا وحن نهاي وندم علمك وحن نهاي وهدي قد سيدا وحن نهاي وندم علمك واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنك ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacaygu waa Kowsar Cismaan Cabdi. waxaan idin dhigi doonaa maadada biology ee fasalka form 3 chapter-ka aynu maanta qaadanayna wuxuu noqon doonaa poultry keeping ama habka aynu digaagadaha u dhaqan lahayn. sidoo kale lessonku wuxuu noqonayaa lesson 19 waana casharkeenii koowaad. insha Allah arday hadaba waxa fiican inaad page number-ka la soo baxdan. page number-kuna halkaas uu nigu yaalaa. hadaba imika slides-keena aynu eegno. chapter-keenu waxaan nidi waa poultry keeping. waad wada arkaysaan sawirkan wuxuu inoo cadeynayaa digaagadihii oo quudanaya. sidoo kale layer-ka hoose waxaad ku aragteen ukuntii ama beedkii saad u taqaanaan ay dhalayeen. ardaya hadaba waxaa loo baahan yahay chapter-kan markaynu dhammayno inaynu ogaano hadaba ahdaaftan aanu ka leenahay ama ujeeddada aynu ka leenahay chapter-ka By the end of this chapter, students should be able. Chapter-ku markuu dhamaado, ardaydu waa inay awoodaan inay dhammaantood qodobada halka aan ku soo qoray ay si fiican u garan doonaan. Poultry keeping ama habkii beerashada digaaga. Poultry farming haba hadaba habkan beerashada digaagu. It is a rise in domestic birds such as chicken and Turks. hadaba habkan digaagada beerashada digaagu waxa weeyaan horta waxaan la beeranayaa wax kale ma aha ama dhaqashada digaagu waxa la beeranayaa waa digaag ama xur hadaba ujeedooyinka loo dhaqanayo digaagu waxa ay tahay in laga helo hilib iyo sidoo kale beed loo isticmaalo cunto hadaba poultry are farmed a greater number with chicken beginning mostly numerous waxaad beeran kartaa number ama tiro digaagada ah oo aad iyo aad u fara badan. poultry are domestic birds. kuwan waxa weeyaan kuwo domestic birds ah oo duurjoog ah with are kept for meat. hadaba kuwan waxa hadaba maxaa hadaba waa maxay ujeedada loo dhaqanayo digaagii waa in laga helo hilib iyo wax soo saar beed. ujeedada hadaba egga iyo miidka maxay noqon kartaa waa in la dhaqdo digaagii hadaba the mostly popular birds in Somaliland waxay noqon kartaa ugu badnaan ama badanaa Somaliland waxa ay dhaqataa ama dhulkeenu waxa u badan ood aragtaan markasta digaagado other include the ducks and turkey cheese kuwan waxa weeyaan waa shimbiro kale oo la dhaqdo balse waddankeena waxa ay dhaqdaan digaagado de weli maynu arkin dad dhaqanaya xur hadaba dhaqashada digaagu waa maxay faa'iidada ay noo leedahay ileen wax walba ood qabsanaysa waxaad ogaataa inay kugu jirto faa'iido iyo khasaare they are cheap source of protein food egg and meat waxay leedahay ama digaagadu waxay leeyihiin protein ayaa laga helaa sidoo kale waxay leedahay cunto jaban iyo beed jaban iyo sidoo kale meat oo hilib jaban ah maanta de xabada beedku waa 2000 shilin markaa dhaqashadeeda aad bay madaragtay muhiim inoogu tahay sidoo kale waa for selling the source of income is special for commercial markaad iib geysana waxaad ka helaysaa dhaqaale aad iyo aad u fara badan in extensive system oo ah markaynu digaaga u beerano ama aynu digaaga u dhaqano
habalaadhan maxay naga caawinaysaa? Habalaadhan waxaa loo jeedaa markaanu beertuun ku sii dayno. To kill harmful insect waxay kaa dilaysaa cayayaankii saameynayay korobkaaga ama dalagaaga kuu soo baxaya. Sida maad aragtay dirxigiyo kale way kaa dilaysaa. To reduce waxay maad aragtay hoos u dhigaan the amount of food wastage on a farm, cuntada wasakhda ah ee ku jirta beertaada. Imikoo kale hadday caleeni dhacdo, hadday xabuub kaa qudhunto oo way kaa cunayaan, markaa wax dee kaa khasaaraya ama cunto kaa xumaanaysa oo kale ma jirayso. Features poultry used for making soft mattress, haddaba waxaa sometimes loo isticmaalaa ama qolooyinkan boqortooyadu ee taajiriinta ahi waxay u isticmaalaan baalasha shimbiraha to blows barkimo ayay isticmaalaan. Chicken are source of manure. Sidoo kale saxarada digaaguna aad bay inoogu tahay mid inaanfacaysa, waayo beertii markaynu manure aynu ku waxaysano korobka aynu helaynaa wuxuu noqonayaa mid increase ah ama aad iyo aad u sarreeya. Haddaba ardayda, waxaa jira the factories considered poultry farming. Marka aad haddaba samaysanayso inaad dhaqato digaag marka aad rabto, haddaba maxay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay qodobadan soo socda: marketing facilitate poultry meat and egg. Oo sorry, halkaa laba eed waa egg weeyaan. Computerka error computer baa ira dhacay. Arday, markaa waa inuu jiraa suuq geyntii ama waa inay dadku u qabaan baahida hilibka iyo beedka digaaga. The effect of a poultry unit on family neighbor. Sidoo kale waa inuu protein ahaan uu saameyn ku yeeshaa deegaan neighborhood markaa leenahay, waxa weeyaan jaarkaaga iyo kala duwan inuu faa'iido u yeelan karaa. Personal finalist, qofkan raba inuu digaaga beero ama inuu digaaga dhaqdo, intee in le'eg buu qofkani interest ku hayaa ama intee in le'eg buu qofkani xiisaynayaa inuu digaaga dhaqdo? Dee lama rabo markaa digaagay bilowda inaad ka xiisa dhacdo, balse waxaa loo baahan yahay personal attack, inuu qofku meel quraata uun ku ekaado. Available input like capital, land and labor. Sidoo kale waa in la helaa capital oo ah kharash, sidoo kale dhul iyo shaqaale. Sidoo kale waa in la helaa stocking rate area, meelihii digaaga aynu ku dhaqanaynay. Haddaba waxaa jira times used poultry ama magacyo yaryar oo loo isticmaalo digaaga. Chicken maxaa daba loo yaqaanaa? Waa new hatching birds from 1 day to the 8 weeks. Waa marka ugu horeeya ay dilaacaan haddaba digaaga, waxaa loo yaqaanaa wiiga koowaad ilaa iyo 8th week intay gaarayaanba chicken loo yaqaanaa. Bullet, saad wada ogtiin, waa female ama waa qaymad, waa young female birds from week to the bunch of lay, waa ilaa wiigeeda koowaad maadaama qaymo tahay ilaa iyo inta ay ka dhigayso beedka. Kokoraad waxaa loo yaqaanaa waa young male, waa isagna dhiig yaraa. Birds from 8 weeks wuxuu maad aragtay ka bilaabmayaa 8 week ilaa iyo inta uu ka qaangaadhayo. Hen waa mature female bird, waa digaagadii. Cock bachelor isagna waa diigii. Chibon bachelor, kaibon wuxuu noqonayaa waa diigii la dhufaanay ama diigii la xiniyasiibay. Layer waa bird captive for egg production, kuwan waxaa loo ilaashanayaa inay soo saaraan keliya beedkii. Broiler bachelor, kuwan waxaa maad aragtay iyagana loo isticmaalaa inay keliya soo saaraan meat ama hilibkii. Rearing system in poultry, haddaba dhaqashada digaaga maxaynu u qaybinaa ama hababkan digaaga u dhaqanayno muxuu noqon karaa? Hababka digaaga aan u dhaqanayno koo wuxuu noqon karaa 3 hab oo extensive system of free range ah, inaad digaaga si widely u sii dayso ama si baaxadla beertaada ugu sii dayso. Semi intensive kan oo extensive kan iyo intensive kan isku xidhaya, kuwaasoo maalintii lasoo daynayo habeenkiina lasoo xareynayo. Intensive systemku iyagu abidkood guryaha kama baxayaan, waanaga u qaybin doona battery cage iyo deep little system, haddaba iyagu iyo faahfaahsan aynu ku aragno. Extensive system kuwan waxaa loo sii daynayaa si free range ya,
oo maad aragtay waa la iska sii daynayaa. Marka iyagu ma laha an specific area of land, nacam iyagu ma laha meel ama guryo u khaas ah, laakiin si ballaaran baa waxa loogu sii daynayaa beertii. Sawiradaasi haddaba waxay noo muujinayaan saddexda qaybood. Free range-gaas wadinka arkaya ardayay digaagadihiiba si ballaaran loo sii daaya. Folding housing system-kaasi wuxuu noqon doonaa semi-intensive-ka. Waa anagii lahayn maalintiina waa la sii daynayaa, habeenkiina halkaa yaray roobka iyo cayayaanka ka galaan ayaa loo sameynayaa. Semi-intensive house sidoo kale wadinkaa sawirka ku arkaya. Halkan hoosta waxaa ku qoran battery cage iyo deep little system. Deep little system-kaasi wuxuu noqonayaa in hoostii loogu shubo sibidh, kabacdina xeradaa lagu sii daayo digaagada fara badan. Battery cage-kuna waa in loo sameeyo, waa in xeradii laysku saaro dabaq dabaq ama lakab lakab, waa in xeradii laysku saaro ama si kala sarreysa, saad u fahmi kartaan. Haddaba extensive system-ku wuxuu leeyahay advantage iyo disadvantage, maadaama niri waa si ballaadhan baa loo sii daynayaa. Inay digaagiis cunaan iyo inay digaagga baadkii cunaanba waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u yar, waayo isma haleelayaan. Kuwani waxay kaaga baahnaanayaan qodobkeena labaad, quudasho aad iyo aad u yar, iyagoo isticmaalaya insaktigii beerta ku jiray iyo garaskiiba ama cawskiiba iyagoo cunaya. Sidoo kale evenly spread. Sidoo kale markay ordayaan waxay sii daynayaan saxaradeeda, taasoo hadhow toolo inoo suurto gelinaysa. Qodobkeena ugu dambeeya muxuu noqonayaa? Waxay inaga caawinayaa vegetation-keenu inuu maad aragtay regeneration uu dib inoogu soo biqlayo. Disadvantage-kiisu haddaba muxuu noqonaya? Waa BDKB stalling, digaagadii waa lagaa xadi karaa, waayo meel ballaadhan baad ku sii daysay. Sidoo kale waxaa cuni kara predator, waana khasaare. Egg are sometimes laying on the run. Sidoo kale beedka waxay dhigaysaa iyadoo ordaysa ama uu jabi. Qodobkeena hoose egg getis dirt ama sidoo kale wuxuu noqonayaa beedku mid wasakhaysan. Sidoo kale parasite and disease accumulated in run, iyadoo ordaysa xayawaanada iyo cayayaanaduba sidoo kale way la kulmayaan ama xanuunadii baa la kulmaya orodka ay ordayso. Low productivity-giisu aad buu u yaraanayaa maadaama aan la siinin cuntooyin nafaqaysan, wax soo saarkooduna aad buu u yaraanayaa. Semi-intensive oo ahaa folding system-kii, in maalintiina la sii daayo habeenkiina la soo xareeyo weeyaan qodobkani. Jesus system combined haddaba kan wuxuu isku keenayaa extensive iyo intensive, taasoo maad aragtay access ayna lahayn to the shelter. Haddaba kuwani maadaama poultry are combined in area outside during the day and housing the night, maalintii oo dhan waxay iska joogayaan dibadda ama ay wax ka cunayaan ama wax loogu dhigi doona, halka habeenkiina laga soo xarayn doono. Intensive system oo qodobkeenii saddexaad ahaa, systemkani noloshooda oo dhanba waxay ku qaadan doonaan halka ay ku joogaan ama xerooyinka loo sameeyey. This is a system chicken are kept confinement throughout their lifespan. Noloshooda dhammayska tiranba waxay ku qaadan doonaan xerada. Small area ama meel yar ayaaba waxaad ku manage garayn kartaa digaag aad u badan adigoo isticmaalaya deep little system iyo battery cage. Haddaba aynu guda galno deep little system iyo battery cage-ku wuxuu yahay. Battery cage system. Battery cage-ku waa it is a cage. Beard is totally confined the wire through the laying. Battery cage-ku sidaanu sheegnay waxay ahaayeen kuwo maad aragtay total ahaan loo sameynayo, in maad aragtay dabaq loo sameynayo ama waxaa loo sameynayaa dabaqado kala sarsareeya. Building over waxaa loo dhisayaa another form, mid walba waxaa la dul dhigayaa, mid baa la dul dhigayaa. Haddaba waxa weeyaan inaad halkooga aad ku quudiso ama iyagoo halkaa jooga aad ku quudiso, maadaamood dee mid walba aad xero u samaysay ama meel gooniya aad ku xidhay. Haddaba battery cage system-kani wuxuu yeelan karaa khasaare iyo faa'iido. Haddaba khasaarihii iyo faa'iidadoodii aan wada eegno. Advantage-ku muxuu noqon doonaa? High stocking rate it is achieved. Meel maad aragtay dhaqa, haddaad iminka for example meel yar aad soo qaadato ood
lan yar dabaq aad isku dul saarto de waa meel yar oo naqan baa waxaad ku beeran kartaa ama waxaad ku dhaqan kartaa digaag aad iyo aad u fara badan. Faa'iidada uu leeyahay waxa weeye anadoo meel yar haddaad haysato digaag fara badan baad ku dhaqaysaa. Kalin easily individual birds laying record laying sidoo kale si fudud baad uga saari kartaa adigoo record garaysanaya laying sida birdsku ama siday beedka u dhigayaan ayaad kala ogaan kartaa. Fies waxa haddaba maad aragtay halkan ka baqdhaanaysa ama aanan ku jirin eating egg iyo cannibalismkii oo ahaa iscunitaankii iyo beedkii la cunayay baa meesha ka baxaysaa maadaama ay mid walba ay xeradeedii goonida ahayd ku jirto. Less feed required tan waxay kaaga baahnaanaysaa quudin aad iyo aad u yar. Sick birds are easily to detect sidoo kale dee shimbirta xanuunsata meeshii si yaro fudud baad uga saari kartaa. Is advantagekiisa haddaba ardayay aynu wada eegno. The initial investment required waxay u baahan tahay initial investment. Increased production cost horta wuxuu kaaga baahan yahay kharash buu kaaga baahan yahay ama initial investment wuxuu kugu badinayaa kharashkii buu kugu badinayaa waayo wuxuu kaa rabaa kani inaad xero dhisto shaqaalihii xerada dhisayay iyaga cuntadoodii marka xitaa waa protection of cost inuu kugu badiyo kharashaadkii. The birds hunting themselves they bush through the wire shimbirahan iyaga laftirkoogu way isdhaawici karaan sababta isku dhaawici karaana waxay tahay in maad aragtay ay sometimes isku dayaan inay waayaradan ka gudbaan iyaga oo dhaawacaya afkooga ama lugahooga. Disease-kan spread very fast hadday mid ka mid a xanuunsato maadaama wixii dabaqada ay yihiin ama ay sasaarsaaran yihiin si fudud ayaabuu xanuunkiina ugu faafayaa. Sidoo kale separated house needed for a broodly hen digaagada markaad u dhigaysana digaagad walba markaad u dhigayso waxay kaaga baahan tahay xero khaasa taasina khasaare weeyaan. Deep little system oo ahaa kitchen waxaad u samaynaysaa housing all rearing facilitated. Deep little systemku wuxuu ahaa waxaa loo sameynayay guryo hoosta sibir baa la dhigayay faaradna waa loogu shubayay markaa halkaasaad ku quudinaysaa waxaad u samaynaysaa meelo biyaha ay ka cabaan iyo sidoo kale meelo cuntooda aad u dhigto maadaamood si ballaadhan intaad for example qol oo kale intaad u samaysay aad faarad ku shubtay sibirna aad u dhigtay dushana aad ka dabooshay. Kuwani haddaba faa'iidada ay leeyihiin maxay noqonaysaa? Allowed for high stocking rate meel waxaa la ku ogolaanaysaa inaad meel yar aad ku dhaqan karto digaag fara badan. Manure accumulated fast sidoo kale saxaro badan baad kuwan ka heli kartaa. Initial investment not very high compared to the battery cage dhaqaale ahaana kuwan uma barbar dhigi karno battery cage-ki oo kani uu ka dhaqaalo yar yahay qol uunbaad sidaa sibir u dhigaysaa kabacdina faarad baad ku shubaysaa digaag unbaad ku xareynaysaa. Building up parasite halkan waxaa iman karaa parasite-kii ama dulinadii ama xanuunadii baa iman karaa. It is minimized since the folding enclosed sidoo kale folding-ku ama gurigu waa xagga sare uu ka xidhan yahay. Birds are safe from predator maadaama gurigu xagga sare ka xidhan yahayna shimbirihii waxay ka nabadgalayaan predator-kii oo ahaa xayawaanadii quudinayay sida dacawadii oo kale. Disadvantage haddaba waa maxay? Deep little system cannibalism and egg eating is common maadaama xero ku wada jiraan dee kuwan way iska cunayaan beedkii sidoo kale iyaguna way is cunayaan waayo dee meel kuma kala xidhxidhna way isku sii dhex daysan yihiin. Sidoo kale kuwani maadaama ay pests and disease organism accumulated in later sidoo kale xanuunaduna way ku fidi karaan maadaama ay xero ku wada jiraan hadday mid ay xanuunsato kuwa kalena way ku faafin kartaa. The cost of building deep little system house it is high kani haddaba qiimihiisu aad buu u sareeyaa laakiin battery cage-kii baa kasii sareeya. A few birds are kept bare folding sidoo kale waxoogaa ma birds ah ama shimbira ah ayaabaad ku dhaqan kartaa folding ama qolkaaga.
it is difficult aad bay u yartahay to keep individual egg record inaad record garayso sida ay egta u soo saareysa mid walba waayo maadaama si ballaadhan ay ugu jiraan xeradii the way aad kaanaysaa inaad midka aad eegto waayo digaagadu way isku wada color eg yihiin marka aad bay kuga adkaanaysaa inaad record garayso egta ay dhigayaan arday haddaba waa party of egg sawirkaasi sidaasi nuugu yaalaa buugga marka waa inaad ogaataan party ama qaybaha uu eggu ka kooban yahay eggu inuu leeyahay eggshell oo ahaa ka ugu sarreeya oo shell membrane buu leeyahay albumen buu leeyahay sidoo kale chelicy buu leeyahay fetlin membrane buu leeyahay chermin spot an yolk oo ahayd interioraid ee huruudda xagga dambeynu ku arki doonaa marka la qiimeynayo in beedka digaagada loo dhigo qaybaha sida uu noqon doono balse incubation ama waa maxay digaagada marka beedka loo dhigayo digaagada beedka marka loo dhigayo waxay qaadataa muddo 21 cisha haddaba ardayay maxaynu haddaba ku qiimeynaynaa markaynu digaagadii u dhigayno beedka they should be fertile horta waa inuu noqdaa mid bacrismaya they should be free abnormalities such as blood spot and meat sidoo kale waa inuu ka madax bannaan yahay beedkan aynu u dhigayno digaagada waxoogaa dhiig inuu leeyahay wasakhaysan yahay hilib yar dhinac kaga dhagan yahay waa anagii lahayn digaagadu marka iyadoo ordayso ay dhasho waxaa suurtagal ah in maad aragtay wasakh iyo waxaa si gaadho laakiin dadka qaarkood baa xariifiina marka digaagada beedka u dhigayaan way meedhaan double yolk ama inay labo yeelato yolk ayaa laga ilaalinayaa they should be medium size weight medium sizeka ama xajmiga ay yeelan karto ama culayska ay yeelan karto waa inay u dhaxaysaa 5 iyo 10 gram ilaa iyo 60 gram they should have smooth shell sidoo kale waa inay yeelataa smooth shell marka lagaaga jeedo waa mid tuuro tuuro iyo waxa aanan lahayn oo sibiil ah waa inuu leeyahay beedku maadaama digaagadiida ku fadhiisanayso they should be have oval shape sida uu beedku u samaysan yahayna waa inuu u samaysnaadaa u waafaqsanaadaa they should be free of cracks nacam waa inuu waxa jira beedadka qaarkood leh cuncun yar leh ama markaasaa gacantaada ku tiraado ku yara inaad muddood ku yara xaxaganaya taana looma baahna maadaama digaagad loo dhigayo ama ijiin lagu kicinayo they should be clean sidoo kale waa inuu noqdaa mid nadiif ah digaagadii markay da aragto wax wasakh ah oo ku dhagan beedkii waxa suurtagal ah inay istiraado ama ay dareen galo oo tiraado malaha waxaan saarani waa ilmihii oo soo qarxaya kabacdina halkaa qasaara uu kaaga yimaado markii digaagadaadu qarxay ardayay chapterkeenii poultry keeping ama habkeenu digaagadaha u dhaqanaynay cashirkiisii koowaad halkaas ayuu nagaga egyahay cashirkan cashirka xiga inta aynu u gudbi doono wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaga macalinka waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaga macalinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku werwareynaa wadankiina waxu barta wadankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiis oo xambaaro waajibkiisa wahsinino waawan mayno warwareegi mayno ee weyaan mayno wahsinino